waxaan taa ku darayaa maalin kasta masiibo dhacdo waxa muuqanaysa tahay xumaanta dowladdeena. Madaxweyne waxa la yidhi hadduu soo kaco 1 milyan baan bixinayaa buu yidhi, taas waxay ka marxadi kacaysaa aqliga muuse ka marxadi kacaysaa. Ilaahay baa markii hore na siiyey, ima kalena siinaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, nabadgelyadeedana ku naaloonaynaa. Ilaahay cirkana goglay, dhulkana goglay ayaa rasaaqadeedu ku xidhantay. Soomaaliyaan nabadan waa joognaa, siyaara khafiif weeyaan, filillahi alxamdu. Aqligiisa halkaa ka akhriya waka maanta wadankeen noo fadhiya maxtabida. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee injineer Faisal Cali Waraabe oo soo gaaray halkan oo suuqa waaheen oo habeennimadii xalay haatab qabsaday tan iyo maantana oo weli dabki ka socdo. Waxa uu ka soo horjeestay gudoomiyuhu isla markaana dheelay lacag 1 milyan oo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu deeqay dadka uu saameeyey dabkan ka kacay suuqa waaheen. Waxaan maanta dhacay waxa weeye innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu yidhi markay masiibo dhacdo waxa qofka muuminka uu yidhi innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan waa qadar ilaahay, ilaahaygii subxaana wa tacaala dadka arsaaqay inagana ugu arsaaqay ilaahay uu joogaa. Ilaahay de inaga mu guban, ilaahay mu inaga gubtay, ilaahay ayna siin doona insha allahu tacaala taayo tu ka badanba. Waynu iimaan noqonaa, iimaankeenu qawi ka dhignaa. Masiibadani waxa weeye waa masiibo qaran weeye, masiibo qaran baa weeye. Waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dowlad iyo shacbi iyo hay-adaba in loo wada gurmaa weeye. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo guddi la sameeyo, guddi soo qiimaysa khasaaraha dhacay, soo qiimayso si markaa loo eedo wixii la qaban kariyo in la qabto. Waxa weeye taa ku daraya waa mide maanta demdemiska ilaa inoo dhameeyay ee taagtiisii ciyaaray dowlad Soomaalidu caqli kaga jirta ma jirin. Axmed Sawaaxili haddaanu axmed kaa keenin weliga ma yeelin demdemis intaa xidaana. Ilaahay khayr siiyana kaas, ilaahay khayr siiyo. Waxaan kugu darayaa oo mahadnaqayaa kiliga shanaad iyo inagu isku faamil bay u nahay. Waxayna geeyay xamar 60-kii kiligaa shanaad bin laheen quwad Soomaaliya soo celisa la hela may walaweyn noo soo gubnatay maanta, noo soo gubnatay saasayn isku xignaa. Kelka shanaad waxay haystaan waxayn leenahay, waxayn hayna waxay leeyihiin taa la ogaado. Waxaan taa ku darayaa maalin kasta masiibo dhacdo waxa muuqanaysaa tahay xumaanta dowladdeena, dowlad xumaanteena iyo tahay daraanteena iyo tamar daraanteena ayaa muuqanaysa. Madaxweyne waxa la yidhi hadduu soo kaco 1 milyan baan bixinayaa buu yidhi, taas waxay ka marxadi kacaysaa aqliga muuse ka marxadi kacaysaa aqliga muuse. Waanaga kii oon ogeyn baaxadda waxa dhacay, nin bay qofba ka dhigtay 1 milyan ka gubtay isa wixii intoos waxa uu yidhi 1 milyan la milyan kaa la badante maga taasa waxay tusaysaa ninkan doonay inuu dalka xukumo aqligiisa halkaa ka akhriya waka maanta wadankeen noo fadhiya maxtabida. Ilaahay baan ka magangalay subxaana wa tacaala, ilaahay baan ka kabar. Waynu isuu gurmanaynaa, waynu ilaa 200,000 oo qoys ba maanta khasaare ay soo gaaraya si toos u soo gaaraya oo ku noolaa tuqtrad iminaysay tumuus 4 xaba muus iminaysay tu dukaan laheed waa noqona ummad isku ooyda oo isku naxariisata oo inaga hiilaan buu ooyna hiilaan magdaa daad ku qaaday watinu ooyna inaga waa isku ooyna oo wax istarna kalkaala shisheeyaan noqone hadii la ilaaha. Ilaahay ma kabar subxaana ilaahay subxaana wa tacaala dadka sabri iyo maxasiyo ilaahay khasaara wax ka weyn ilaahay siiyo ilaahay kabar subxaana wa tacaala waan dii duceyn iyo shaah raxmaadka ilaahay noo dow waa la qiimeyn doona insha allah qoys qoys baa loo eegi doonaa waan ku tabarici doonaa waxba wuxuu bixinayo reer Soomaaliya oo dhan ee ku filan insha allahu tacaala. Ibraahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.